kulankani isugu jiray xafladda iyo waliba casha sharafeedka ee ardayda dhammaysatay jaamacadda Alpha University College ee magaalada Hargeysa ay habeenkii xalay ahayd ku maamuusayeen macallimiintoodii muddada wax soo baraayay ayaa ka qabsoomay hoteelka dhoola yare ee ku yaalla caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana ka soo qayb galay agaasimo waaxeedka maamulka iyo lacagta ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland maamulka jaamacadda dhinka guud ee jaamacaddaasi iyo waliba macallimiintii ardaydani wax soo baray waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ardaydani dhammaysatay jaamacadda Alpha University College iyagoona hadalla mahadcelinaya u jeediyay macallimiintoodii wax soo baray waxayna yidhaahdeen waxaan ku mahadnaqayaa ardayda runtii qiimaha lahayd ee ka soo wada shaqeynay xafladda waxa kale oo aan u sii mahadnaqayaa maamulka isaguna intaana dhinac taagnaa oo ugu horreeya dhiiggii kulliyadda Ismaaciil Ibraahim Ducaale oo mar walba isku kaaya xidhiya anaga iyo jaamacadda waayadii tixiga aan ma tirin mana tusaaleyne caawaase doonayaa inaan yara tilaabaye marka hore macallimiinta rabaa mahadnaqina siiyo mahad Ilaahay baa iskale ugu horreyntiiye marka xigana macallimiinta iskale wayna mudan yihiine waxaa tihiin macallimiinta yaa wada tacliintii tafayaad ku tihin cilmiga waana tabisaane mugdigiina waa naga tirteen meedha jahligiiye naga raabta mugadkiiya adduuniya marnabaabkiiye meela quruxsannaa weeladiiyo mawjadaha cilmiga ala Ilaahay murtaax baa tihiin meedha jahligiiye masdarkiiyo makaankii cilmiga iyo madhaafaanka dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii ardaydani wax soo baray waxayna yidhaahdeen dadan caawa la sameeyay waxay daaran tahay ixtiraam ay ardaydu muujiyeen macallimiintoodii u soo dhigi jirtay taasoo aad u muhiim ah taasoo mar goor soo horreysay doona wax ka oran doona marka xigana waxaan wax ka oran doonaa talab iyo tusaalihii loo siin jiray arday xeel jiriyay oo iminka ku soo biiray aqoon-yahanada waddanka. Marka hore, macallinka in loo la ixtiraamo oo la yidhaahdo macallin baad u mahadsan tahay wax weyn weyn. Nolol theoretical ah ayaad maanta halka ku soo xidheen ood ku soo gebagabayseen. Arrimihii jaamacadda iyo waxaa laga yaabaa in xafladdaas idinku dambayso. Waxaad wajihi doontaan runtii. qolooyinka qaar aad bay ugu sii faraxsan yihiin nolosha cusub oo aad bay ugu faraxsan yihiin inay jaamacaddii ka dhammaatay laakiin waxaan doonayaa inaan idin yar iftiimiyo oo idin sheego nolosha waxbarashadu waa nolosha ugu fiican ugu raaxada badan leh waa nolol aan mas-uuliyad ku saarnayn marka loo eego ta ka horreysa waxaan idin sheegayaa inaad nasiib u yeelatay inaad jaamacad ka baxdaan dad badan oo orladkiina ahaa la midi nasiib uma helin inay jaamacad dhammaystaan duruufo badan oo awgeed waxaad kalood nasiib u yeelateen inaad Alpha ka baxdaan midda kale nasiib u yeelateen waxa weeye aqoon maydan baraneed college iyo friendship baad ka hesheen oo dad badan baad ku barateen taasna waa wax weyn ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku xigeenka guud ee jaamacadda Alpha University College ee magaalada Hargeysa iyo waliba agaasimo waaxeedka maamulka iyo lacagta ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland waxayna yidhaahdeen ugu qabsatay waxa weeye isku xidhnaanshihii iyo walaalnimadii iyo inaad khasuusataan muddada aad soo wada qaadateen cid walba ka mid ah bulshada hadduu dhiinkiina tahay hadday anaga tahay iyo hadday idinka idin ka mid yihiinba wax weeye qof walba wax isku daya muddada uu soo qaatay ciddii uu la soo qaatay inuu la xusuusnaado dabcan dugsigaagii hoose haddii aad cid ka garanayso aada u fiican tahay dugsigii dhexe waa la mid kii sare waa la mid ilaa aad ka timid heerkii koowaad ee jaamacadda waxa iyaduna la mid ah macallimiintaadii laga soo bilaabo maalintii aad qur-aanka bilowday amaba aad wulada bilowday ilaa iyo maanta oo aad ka qalin jabisay jaamacadda heerka koowaad macallimiintii kuu dhigaysay ama semesterha kuu dhigo ama ha kuu badsado inaad iyaguna ay yihiin macallimtadooda xusan tahay dabcan waa nolosha qayb dahabiya oo ka mid a oo la soo maro dhinaca shaqada waa ogtihiin jaansida dalkeena yaalla iyo ardayda soo baxaysa ama dadkeena tiradiisa iyo jaansida maanta inuu yaalla way kala badan yihiin laakiin waxaa la isku dhaafay xirfad xirfad baa la isku dhaafay halabuur baa la isku dhaafay waxaa la isku dhaafay in jaarisyada laga faa'idaysto waqtiyada maxay ahayd jaarisyada laga faa'idaysan karlaayo gabagabadiina ardaydani ayaa shahaada sharafiya guddoonsiiyey macallimiinta wax soo baray iyo weliba maamulka jaamacaddaasi iyo weliba ardaydii soo qabanqaabisay xafladdani waxariir maxamed koosar star tv hargeysa